cawa waxaan ka hadli doonaa kacsi la'aanta ku timaada ragga maxaa sababa maxaa lagu daweeye kacsi la'aanta ku timaada kacsi la'aan ku timaada ragga waxaa loo yaqaanaa erectile disfuncsion xaaladan waxay timaadaa marka ninka uu heli waayo kacsi amaba uusan xaji karin kacsi ku habboon galmo xaaladaan ma ahan mid caadi ah inay dhacdo xataa nin ka hadu jiro da'yar am mid weyn wayna ka duwan tahay xaaladaha kale ee cilad ku keena gelmada sida damac laanta gelmada ama ciladaha saameeye biyobixida raga sababaha kacsi laanta hal in dareemayaasha guska ay si wanaagsan u shaqayn wayan labo in xididada dhiiga ay ku hayn wayan dhiig guddada guska feyn dilatiyon u dhici wayo saddex dareenka kacsi ee ka yimaado maskaxda inay wax ka qaldan yihiin inuusan jirin istimulation istimulashanka waxaa ka mid ah aragga maqalka tabashada haddii u qofka tusale tabasho u sameeyo ama u arko wax kicinaya inuu kasan weyo cilad ka jirta maskaxda owged saddex xaaladaha caanka ah ee sababo kacsi laanta waxaa ka mid ah cudurrada saamayn ku yeelan kara qulqulka dhiiga sida xididada dhiiga oo xirma cudurrada neerfaha xaaldo nafsi ah sida walwalka walwalka shaqada xishoodlow dhaawac soo gaara guska daawooyinka qaar sidoo kale samaynta kale waxaa ka mid dareenka ah inaad samaysid galmo wuxuu ka soo bilowdaa maskaxda ee kama bilowda guska haddii maskax ay ku mashquulsan tahay inay xaliso caqabada kale ma ahan mid suurta gal ah inay ku fikirto galmo haddii aad dareentid inaad kacsiga aad gabtay oo aad ka walwashid waxaa kugu adkaanaysaa inaad kacsatid haddii shaqada aad qabatid ay tahay mid walwal badan leh waxay maskaxda ka mashquulaysaa amrida kacsiga haddii aadan cunin cunno isku dheeli tiran ama aadan cabbin biyo kugu filan jidhka waxaa ku adkaanaysa inuu biyo soo saaro midda ugu muhiimsan ayaa ah inaad ogaatid inay caadi tahay in mararka qaar uu kacsiga lumo umana baahna inaad ka sii fikirtid ama aad isku welwelisid daawada lagu daweyo daawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyo cudurkan baa'a maadada kooxda b d e shan bili shan joojisa daawooyinkaasi waxay xoojiyaan qulqulka dhiiga xubinta ragga iyadoo la helayo kacsi ama uu joogto noqonayo daawooyinkaasi wax badan kuma kala duwana dhinaca waxtarkooda waxay shaqaynayaan muddo afar shan saacadood ama labo afar saacadood halkii mar aad bay muhiim u tahay in hoos laga xadhiiqo in daawadu ay waxtar leedahay oo keliya xilliga kacsiga gelmada dadka qaar kiniiniyadu waxba uma taraan waa inaad daawada qaadataa ilaa hal saac inta aadan u tegin xaaskaaga waana in dhakhtarka aad kala tashataa xaddiga aad ka qaadanaysid iyo waxyeelada laga filan karo ma qaadan kartid kiniiniyaasha haddii aad qaadato daawooyinka ah nitrobli erine kaas oo loo qaato wadna xanuunka waa caadi in daawadu si xoog ah wax u qaban lixda ilaa sideedda mar ee ugu horraysa waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto in xaddiga aad u baahan tahay in la kordhiyo ma isticmaali kartid daawada in ka badnaan hal mar maalintii dhibaatada ay daawadu keeni kartaa waa mid iska fudud ama iska gudbayso waxaana ka mid ah madax xanuun weji casaad iyo caloosha oo ku xanuunta sida loo isticmaalo dawada dib ayaan ka soo sharxi doona ayadoo fahfahsan وحا دكتور محمد مختار هدي آدلا نشاهي عقبضا ودنا لسو حريري